قدد قندلا سيدا قرن كسومالي لان ايا وحاي شاعيين دسمع السب او لوردسي دونها يدى شقالها الدولادة وعانا صوحر اشتي مشروع عاسي لباتن شركضوت مناسبة دا سي لغو شاعينا يي ايا وحا قوچو كوها قدوم يه قدد قندلا سيدا قرن حمنا كتسن قدد سي قدوم يه يدى شقالها الدولادة يمسوليين تي شركضيه صوحر اشتي dismaha mashruuca si loo dhisi doono hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gudida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen iyo xubno ka tirsan gudidaasi dhamaan 20 ka shirkadood ee u tartamaya dismaha hoolka hay'adda shaqaalaha dawladda maanta nidaam cusub ayaynu u jeexi doonaa qandaraasyada qaranka nidaamkaas oo ah maadaama سالم برايسكا أنا قو قدومية قدومية أن قد ذا قندراس كذا قرن كأن دشين شري ما أنت إنه إنه وده دشنو سي وده شرا إنه وده دشنو هدي لاهي كذكو أو أيضا أوران تلو ما قدومية ها أن شركة كم إذا شركة ها هوست أو كشيء جاي مسح حبناها أن لشتهم من أن سالم برايسكا قدنا أن مو أوجان كرتو gudoomiyana ma ogaan karo shirkadina ma ogaan karto isla maanta ayaynu sameeyaynaa inagaanu wada kicin hadii ilaahay ka dhigo sideedaba marka meel lagu tartamayo Soomaalidu waxay tiraahdaa gari laba nin kama wada qosliso mid in ka mid un baa guuleysan doona hadii aad leedmo kan guuleystay waxa mudan in la bogaadiyo kan laga guuleysteyna inuu soo dadaalo waayo markay tartan tahay qofka guuleystay bogaadin buu mudan yahay kan laga guuleystay inuu dib isugu noqdo uu dib u soo diyaar garoobo mar labaad ka guuleysto gudiga qandaraasiga qaranku anagu oo fulinayna siyaasadda xukuumadda uu hoggaamiyay mudane Muuse Biixa Cabdi ee ah in dadka dadweynaha reer Soomaaliland ay u sinnaadaan qandaraasada qaranka maadaama ay tahay cashuurtii iyaga laga soo ururiyay ayaa mar waxaanu ballan qaadnay horena u ballan qaadnay maantana ballan qaadaynaa in aanu mar walba ku shaqaynayno ilaahay oo eexashana ha nagu cadaabin ilaahay oo eexashana ha nooga tegin ee xashan ilaahu ha nagu tangarashan ha nagu cadaabin wuxuu baan halkan anigu idin ka sheegaya inaanan islahayn ebel jeebka ku qaata inaanan islahayn mataqaana shirkada ebel qota waxaanu waxa u sameeyna imika u sheegay kuma jeed maxamuud aadan maal waxa weeyaan in aan wax nagu soo leexan anaga ee shirkadahaas oo ayagoo nin waliba qanacsan yahay oo halkaa ka baxo dhankooga iyaguna waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah shirkadihii soo xaraystay dhismaha mashruucaasi loo dhisi doono gudida qandaraasyada mashruucaasi loo dhisi doono hay'adda shaqaalaha dawladda iyagoo uga mahad celiyay sida wanaagsan ee ay u wado gudida qandaraasyada qaranku hawshaasi intii ku guuleystay bay sheegin waxay qoreen nin walba qeyb uu soo qoray halka gidaar ku qoran oo nin walba arkayo waxa kaloo ay maanta daafureen nidaam cusub oon hore u jirjirin oo ah horta in online lagu soo xareysto awalan oo nin walba kusoo gudbiyo tru email wixiisa qodobka labaadna waxa weeye nidaam hore oon hore u jiri jirin oo ah awladu siilin baraa siri jiray siilinka waxaa goyn jiray oo qura gudida qandaraasyada oo gudoomiye ugu horreeyo maanta waxay daafureen maadaama guuxii iyo sanqadhii iyo hadalka uu ku batay oo qandaraaskii walba la hela la yidhaahdo cid baa la siiyey maanta nidaam cusub bay daafureen nidaamkaasi oo ah in wixii halkaa lagu dhajiyey oo 20 shirkadood ahaa oo 16 soo xaadireen 16kaas 8dii qiimahoodu ugu dhowaa wixii loogu talagalay in lagu dhiso hoolka inay 8 ka soo qaateen ay 8 u qaybiyeen qiimahoodii totaladoodi intii ugu dhoweyd kabacdina qiimihii soo baxay oo gidaarka ku qoran oo 166,619 uu yahay siilin baraas ku meel gaadha inta waraaqaha loo mirayo horta waa ku maadsayihiin waanu ku hambalaynayna waanu aaminsanahay gabagabadii waxa isaguna halkaasi ka hadlay farxaan aadan haybe gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda ee Soomaaliland isagoo ka hadlayna waxa wari waxaan rajaynayaa biidnillaahi tacaala inay habkani uu hab wanaagsan u horseedo dhammaan qarankeenoo dhan waana guul weyn runtii waana ku faraxsanahay anagu kelmaddan ku leeyahay mooyo kaalin kuma lihi gudida qandaraasyada qaranka ay u taalaa prosiskeed iyo nidaamkeeda cida ku guuleysanaysa inay u eegaan si cadaalad oo alla kacabsi loo hufnaana dabeedna ku soo saaraan idinkana waxaan anigaba waxaan rajaynayaa iyo guddideyda hay'adda shaqaalaha inaan dhinacyada ka taagnaano
كنا قنعنا بإذن الله مر هذا عدالة شرتو إن شاء الله تعالى حلونا حمينو يمن مايان عدالة روح كم وقتا مانتا سيدا بيرك الله فري سيدا بيرك الله فري بيرك واحد لقو سو قد بي نظام أونلاين أو إيميل waxa kala oo hadana lagu furay dadka hortoodii baa lagu furay and number 3 and waxa la sameeyay in shirkadihii ceiling ka ugu dhawaaynta la qaato hadana ceiling aan gudido aanay ogeyn oo aanay waxba ka ogeyn dadkan shirkadu aanay waxba ka ogeyn in la soo saaro ilaa bima calimna oo ilaahay shaahid iga dhigay anigoo arkaya hortayda in siilin baraskii lagu sameeyo lagu tartamo waxaynu baahanahayna wataa gacanta ee qabo iyo siijid iyo soo jiidma xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv hargeysa